munaasabad oo ahayd munaasabad si heer sare loo soo gaasimay isla markaana ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ahayd munaasabad si heer sare loo soo gaasimay munaasabadan oo ka soo qayb galeen aqoonyahanka dhalinyarada wax garadka hooyooyinka mid ka mid ah beelaha deegaanka Soomaalida ayaa ahayd mid lagu taageeray xukuumadda cusub oo garoodanka ka yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar waxaa munaasabadan lagu furay aayadaha qur-aanka kariimka يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العلي العظيم وريم حالك أسكال لأقاسها العرب waxaan u tilmaamay shirkeenna maanta aan isku nimid aqoonyahanka iyo odayaasha dhaqanka iyo culimowdiinka iyo wax garadka boqolaalka ah waxaanu ka soo saareynaa aayaha mustaqbalka aan ka doonayno deegaanka iyo waxaan rabno inaan ka ahano deegaanka insha Allah ta'ala waxa halkaasii baaqa ku akhriyay qasab baxay beeshaasi engineer Yunis anaga ka kooban ogaasiyo suldaano odayaal dhaqameedyo aqooniyaan dhalinyaro iyo waxgaradka beelaha wiye marka hore waxaan soo dhaweynaynaa isbedelka cusub ee ka hirgalay guud ahaan dalka iyo deegaankaba annagoo ku hadlayna codka dhammaan beelaha wiye ee dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu dambeyna waxay baaq u direen labada qoomiyadood ee walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada inay joojiyaan dagaalka isla markaana ay nabad ka wada shaqeeyaan baaq nabadeed waxaan u diri doonaa qoomiyadda aan walaalahanahay iyo deriska ee Oromada annagoo ah ogaasiyo suldaano odayaal dhaqameed aqoonyahan dhalinyaro iyo waxgaradka beelaha wiye waxaan caddeynaynaa in degmooyinka Oromiya iyo Soomaalida u dhexeeya 80% degan yihiin beelaha wiye sidaa awgeed waxaan baaq nabadeed u dirayna dhammaan qaybaha dhaqanka ee abbaagadayaasha Oromada ee aan walaalaha nahay in ka badan kun qarni dagaalkii Soomaalida iyo Oromada u dhexeeyay 70-kii sano soo dhaafay wuxuu ahaa dagaal ay ka dambeeyaan dad dana siyaasadeed kale kuwaasoo hadda waqtigoogii inuu dhammaaday ay caddahay dadka isdilayay waa dad walaala ah waxa kaliya ay wadaagi karaan waa aydantooda ku jirto waa nabad waxaan ugu baaqaynaa waa nabad waarta oo ka dhalata Soomaalida iyo Oromada wada degan waxaan rajayn doonaa in ay nala qaadan doonaan baaqa nabadeed odayaasha iyo ogaasiya suldaanada waxgaradka hawiye ay soo jeediyeen waxaasan halkaas ka soo jeediyay hadallo badnaa duco ogaas Sheekh Cali dambigeenii kii walaalkeen Allah cafiyo أمورنا الله سخروا أمورنا الله سخروا مراد كان الله سالو إلهي ذيك شر إنسي شر جني بالله إنك حجابه شر إنسي شر شر إنسي شر جني بالله إنك حجابه إلهي زمنك خير كيس هلا وصيو زمنك شر تيس الجيس الله إنك مريو أفوين كدعى الله إنك بد بادي أفوين كدعى الله إنك بد بادي أفوين كدعى الله إنك بد بادي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الفاتح munaasabadahan noocan oo kale ayaa kuwa ku soo badanayay magaalada Jijiga caasimadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Buux TV Star caasimadda deegaanka magaalada Jijiga